السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الميل والبؤو أدعى لدى دوني ذكا جوكتان ومركلي يتحانيهيني أينو كسوا قادني بوغ عانك أه إيقوب جوغي وبوغ سيدوين أغو رميا قصدي دحمرتي عبد الله يوسف أحمد إيا أوركي الاتحاد الإسلامي هرانتي سندهي سقع شماتكي إيقوب الكبري وقصو أغوب جوغوه كل بدين عينك تسي قيبتي سقالات وحي شاكدي نومريسي isaga iyo maxabiistii kale oo ku sugan saldhigii magaalada Boosaaso oo halkaasii loogu keenay ugu dambeyn labadii nin ee oromada ahaa qaybta tobnaad waxa inoogu bilaabmaysa halkan ee ku soo dhawaada daawadayaal booqashadii walaalahay waa ciwaan ay qaybta tobnaad ee qisadani inoogu bilaabmi doonto waxaanu yidhi goob joogay ragii meesha ku jiray dhowr nin oo kamid ah ay qaraabo ugu timid jeelka laakiin intooda badan cidii sooma ay salaamin sababtu waxa ay ahayd rag oo aan uba dhalan deegaanka bariga Soomaaliya aniguse waxaan ahaa kii ugu nasiibka badnaa waxaa jeelka iigu yimid laba dumar ah oo aan walaalanahay waxay iska soo raaceen magaalada Hargeysa laakiin mid ayaa ka soo gurmatay magaalada Jabuuti markii ugu horeysay ee ay soo galeen magaalada Boosaaso ay yimaadeen jeelkana lagu hayay waa station booliska magaalada Boosaaso dibadeed waxay isa soo taageen taaqadii kali ahayd ee qolkaygu lahaa markaas ayaan u soo kacay si aanu taaqada isaga salaano waanu iska salaanay dibadeed way iska tageen maxay yeelay aniga in aan dibadda u baxo la iima ogoleyn waxay raadsadeen meel ay seexdaan magaalada waxay ka raadsadeen cid gacal ah oo ay u galgalaystaan arrinkayga waxay heleen gabadhii in calool geele ee hore noo soo booqatay maalintii labaad ayay jeelkii ku soo noqdeen waxaa loo ogolaaday in ay dibadda igula kulmaan waa la ii soo saaray markii aan soo baxay ayaanu isku dhagdhignay walaalahay waxaan ugu yeedhay walaal laakiin tii labada weyneyd oo ahayd Faadumo ayaa igu jawaabtay hooyo waxaan fahmay in ay sir wataan markaas ayaan aniguna inta aan hanba bari ku celceliyay hooyo hooyo walaashaydaas weyneyd waxay u dhaxday habar jeclo markaa waxaa i maqashay ninka xukuma saldhigga booliska aanu ku xidhanahay in uu qabo gabadh habar jecla ah hooyadiina ahayd isla habar jeclo isagu waxa uu ahaa warsangeli marka waxa ay rabtay inay ku galgalaysato in aan wiilkeedii oo habar jeclaha ahay waxay dadku aad u aaminsan yihiin waxay su'aanshaha sidoo kale wax magaalada Boosaaso joogay maalmahaasi wafdi habar jecla ah oo saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin balaha oo u socday isxulufaysi dhexmara hartiga iyo habar jeclo maadaama colaado ka jireen isaaq dhexdiisa sidoo kalena ay iskaashi ganacsi la yeeshaan mar haddii dekedda berberi xidhnayd waxaa wafdigaas hoggaaminayay kornel lagu magacaabo Tuki walaalahay cid walba way u galgalaysteen si jeelka la iga sii daayo iyagoo ku socda sheekadii ay dhisteen ee ahayd in aan ahay nin habar jecla ah oo islaantu i dhashay wafdigii uu Tuki watayna way kala hadleen arrintii isaguna wuu ballan qaaday in uu madaxda ka codsan doono in la isii daayo si weyn ayaa rajo looga qabay in aan jeelka ka baxayo xitaa saaxiibaday sidaas ayay ku qanacsanaayeen waayo horeba waxaa jeelka looga sii daayay ilaa shan qof oo ehelkoogii u doodeen iyada oo ay sidaas rajadu u wanaagsan tahay ayay mashaqo dhacday gabadhii in calool geele ayaa u tagtay wafdigii habar jeclo iyada oo aan ogeyn sirta ay walaalahay degeen ee ah in aan habar jeclo ahay oo ay ugu sheegeen way u xaal warantay waxay ku tidhi inan kan yar ee inaadeerkay ah ee meesha ku xidhan ka soo daaya Kornel Tuki waxa uu weydiiyey muxuu ahaa yarku ina calool geele waxay ugu jawaabtay dee waa inan yar oo ciidagala ah oo aanu ilmo adeernahay Tuki ayaa ku celiyey miyaanu yarka la sheegayaa habar jecla ahayn ina calool geele waxa ay ku tidhi xageebu habar jecla ki yahay waa inaadeerkayay markaas ayuu Tuki arrinkii ka hadhay oo faraha ka qaaday isaga oo yidhi naw oo ninka ciidagale ma waxa uu iga xigaa ragga kale ee isaaq ee la xidhan na iga daayay sheekadaasi halkaas ayay sirtii ku burburtay walaalahay iyo ina calool geele aakhirkii ayay isku xog warameen anigu lama aansucun halka xaal marayo hase yeeshee waxay i gashay rajo ah inaan ka soo baxayo jeelka u wareejintii xabsiga Garoowey ayaamahaas ay hablaha aan walaalahanahay joogeen magaalada Boosaaso waxaa dhacay laba arrimood oo xoog noo qusayay mid ahaani waxay ahayd dagaal culus oo dhex maray ciidamadii uu hogaaminayay Kornel Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo kuwii Al-Ittixaad Al-Islaami dagaalku waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laasqoray waxaana ku gacan sarreeyay Al-Ittixaad ciidamadii Cabdillaahi Yuusufna dib ayaa loo soo celiyey dhaawac badan ayaa la keeni doonaa maalmahaasi magaalada Boosaaso sidaan maqlay wuxuu noqday dagaalkii ugu dambeeyay ee dhexmara Al-Ittixaad iyo ciidamadii SSDF ciidamadii
qabiilooyinka ee uu hoggaaminayay cabdillaahi yuusuf axmed kuna hoggaaminayay magaca SSDF way iswada khilaafeen. Dagaalkaasi kadib, koox walba waxa ay tagtay deegaankoodii, waxaanay ka amar qaateen odayaashoodii qabiil. Markaas ayay qolaba marka guurtay furintii. Arrinta kale waxa ay ahayd in maxaabiistii cisbitaalka Boosaaso lagu daweynayay ee naga midka ahayd halkaa lagala baxay. Sida ay sheekadu u dhacday, Ilaahay baa oge. Waxa la leeyahay qaar ka mid ahaa raggii ka mas-uulka ahaa ayaa lacag la siiyey, dabeedna iyagaa gacan ka geystay bixitaankooda. Haddaba sidaan dib ka fahannay, labadaas arrimood waxay keeneen warwar ah in Boosaaso na lagu sii hayn karo iyo in kale. Haddaba isla waqtiyadaas ayaa habeen saqdii dhexe albaabkana lagu soo furay, hurdadii ayaana laga toosiyey. Waanu naxnay muddadii labada bilood ahayd ee aanu ku jirnay jeelka Boosaaso. Weli habeen albaabkayga lama furin, xitaa haddii kaadiduna qabato meesha dhexdeeda ayaanu bac dhigan jirnay. Habeenkan isaga ahi caadi ma ahayn. Markii aanu toosnay ayaana lagu amray in aanu ka soo wada baxno qolka. Waanu ka soo baxnay. Dhinac walba waxaa taagnaa gaadhi weyn oo kuwa xamuulka qaada ah, wuxuu u kala xidhan yahay sidii marka adhiga lagu rarayo oo kale. Waxaana lagu amray in aanu galno raarka xaggiisa hoose, meesha adhiga la geliyo. Waxaanooga sii horreeyey maxaabiistii kale ee qolka kale ku jirtay. Askartiina wadaynaa waxay koreen raarka dushiisa, meesha dadku fuulo. Bisinka ayaanu hoosta ka qabsannay, ma ogin meeshana lagu wado, ma weydiin karno nibankana wada. Waxaanu sii filaynay tii ugu xumayd in nala soo tooganayo. Qof waliba dhinaciisa ayuu u aamusay. Duco iyo dimbidhaaf dalab ayaanu ku go'nay. Baabuurku wuxuu magaalada uga baxay dhinaca koonfureed oo waddada laamiga ayuu raacay. Dhinacaas waxaa hore loogu laayay niban raggayaga ka mid ahaa ayaamihii dagaalku magaalada ka socday. Waxaanu maqalnay in aan xitaa si fiican loo aasin. Markii aanu cabaar soconay ayaa gaadhigii la joojiyey. Naxdin ayay naftii naga soo dhowaatay. Waxaana lagu amray in aanu ka soo degnay gaadhiga. Weli waa habeen, waanu ka soo degnay gaadhigii, mise meeshu waa meel sidii ceel weyn oo kale ah. Naxdintii ayaa nagu sii badatay. Waxaan u qaadannay in ay tahay meeshii nalagu leyn lahaa. Waddada dhinaceeda waxa ahaa god weyn oo aad mooddo in cagaf-cagaf lagu qoday, taasina argagixii ayay nagu sii badisay. Hase yeeshee waxay noo soo dejiyeen in aanu kaadkaadinno. Alxamdulilaah, markii aanu kaadidii dhammaysanay ayaana lagu amray in aanu fuullo baabuurka. Waddadii laamiga ahayd ayaanu sii raacnay. Waagii ayaa dhexda noogu beriyey.